Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qabsashada magaalada Kismaayo. Waraysi gaar ah oo uu siiyay Axmed Xasan Colaad oo ka tirsan VOA ayuu markii hore kaga hadlayaa bisha Ramadaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan runtii ugu hambalyeynayaa bishan Ramadaan oo maanta kowa oo ah bil barakaysan sidaynu wada ognahay. Waxaanan rajaynayaa qof waliba waajibkiisii diiniga ahay rabbi ina faray inuu gutaa, maadaama aynu nahay dad Islaama. Bishan barakaysan waxaa loo baahan yahay inaynu xushmaynaa oo waajibka diinigaana gudannaa, waajibka dalka iyo dadkeena ka saaran, iyo ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonidana inaynu xafidnaa oo ilaalinaa. Waxaanan rajaynayaa in Soomaaliya ay ka waantowdo dhibaatada 18 sano soo taxan oo dagaalka sokeeye. Haatan 18 sano waa jiildan waqtigood, waagii 1990 burburku dhacay caruurtii dhalatay. Haatan waxay ila tahay waa kuwa dagaalka ku jira oo dagaalamaya. Haddaynu sidaa ku wadnana, mustaqbalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa mid madow oo runtii aan laga soo kaban karin. Haddii aan nabaddana la qaadan oo dib u heshiisiinta socota la taageerin oo aan dowladda iyo dadaalkii ku jirta la taageerin, haddee sidaan iyo si kaliidataynu ahaanaynaa, sidaasina si nolola iyo si xaqa midna maaha. Soomaaliyana haddayan qarannimadeed iyo midnimadeed lasoo noqon, haddee waxay la tahay dalkan cid xukumi doonta ama lahaan doonta rabi waayo. Dhowaan waxaa jiray heshiis dowladda kumeelgaarka iyo kooxda mucaaradka ah ay ku gaartay dalka Jabuuti. Dowladda kumeelgaarka ee heshiiskaas ay gashay kooxda waxaa ka mid ah xabad joojin. Weli waxaa sii socda dagaaladii iyo qaybo badan oo dalka ka mid ah aada moodid in gacantii dowladda ay kasii baxayso ay ugu dambeysay magaalada Kismaayo. Fikirkaadu ku aadan dib u heshiisiintaas iyo Kismaayo oo la qabtay iyo dagaalada waa maxay? Heshiiska Jabuuti lagu saxiixay oo dowladda iyo dadka mucaaradka ahi ay gaareen, de waa dhab, waa sidaa u tiri. Dowlad ka dowlad ahaana annaga waa naga dhab, waana xushmaynaynaa. Ha yeeshee, waxaa muuqata dadaan xushmaynayn rabin heshiis oo aan rabin ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedu daadanhayo in laga daayo sidaa runtii naxariistarrada ahay ay ku jirto. Inay jiraan baa muuqata, inay xabad joojintii dadku xadgudbeen oo dagaalla wadaan oo magaalooyin qabsadeenna waa wax jira. Dabcan magaalooyin dowladda ay ciidam ku leedaho oo fadhido oo awood ku leedahay may qabsane. Magaalooyin ama qabaa'il haystaan ama cidla ah weeye waxay leeyihiin waanu qabsanay. Haddii ay sidaas iyagu wadaan, annagu ku dayan maynaa annagu heshiiskii baan xushmaynaynaa ka dowlad ahaan. Haddayse xushmayn waayaan oo u hoggaansami waayaan xabad joojintii, adduunkuna nala arko, annaguna markaa ka aqbali mayno haddii waa ka ficil qaadanayn. Magaalada Kismaayo maadaama ay ahayd magaalo istaraatiijiya, mucaaradkiina hadda ay gacanta ay ku dhigeen, ma laga yaabaa mar kale in dowladdu ay arrinkaasi ay tallaabo ay ka qaado ama ay dib u soo celiso magaaladaas? Dalka dastuurku meel gaara u yaal ama axdi baa u yaal. Ciidan dowladda ahayn oo ciidan dalka gudihiisa ka samaysan kartaana ma jirto, ka samayn kartaa ama yeelan kartaa. Cid xoog wax ku qabsan kartaana ma jirto. Ciddii sidaa ka waantoob weyda dowladdu tallaabada haboon oo xaq ah oo qarannimada iyo maragta wadaninimada ku jirtay qaadi doontaa. Hadaalay xilligii dowladda kumeelgaarka waxaad moodaa in waqti kooban uu ka dhiman yahay, maxaa ku tala jirtaan xilliga yar oo idiin haray? Anaga taalkaygu yahay baanu dadaalaynaa howl badan oo dabcan la ka rabay inaan qabanno. Maanan qabano waa dhiman tahay, waa qabyo. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka gaarsiinaa, haddii laga gaarsiin ugu yaayana haddee waa laga tashanaya. Ugu dambeyntii mudane madaxweyne, dhowaan heshiiskii adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo aada soo gaarteen baarlamanka ayaad horkeenteen, baarlamankiina waxaad moodaa in sidii la rabay uusan heshiiskaasi uusan u qaadan. Marka maxaa ku tala jirtaan in baarlamanku heshiiskaasi aad mar kale dib ugu dhaadhicisa? Baarlamaanku guddoomiyihii baarlamaanka la jira, baarlamaankuna waa madax bannaanyahay isaga ismaamula. annagu baarlamaanka inta hortaginay baanu u sheegnay wixii lagu soo heshiiyey u akhrinay, wixii tala ahaad aan bixin karana waa bixinay in heshiiskaas siduu yahay loo qaato. Dee baarlamaanku sidau u yalaan arki doonaa,
gudoomiyihii baan la jiro haatan aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka haddii gacanta kuma hayno ma xukuno waa hay'ad madax bannaan waana tan ugu muhiimsan hay'adaha dawladda kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo magaalada Muqdisho ugu warramayay wariyahayaga Axmed Xasan Colaad